kulantaha boon daa wada yaal halkani waa Garaa TV qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxa kamida madaxweyne farmaajo kulan la qaatay haweenka labada gole ku jira baarlamaanka Soomaaliya kala dalbaday inay taageeraan qorshihiisa dawladda hukoomada Soomaaliland oo gudoomiyaha xisbiga uu ciidda ku eedeysay inuu ku xadgudbay qodobashiisa way dhawaan soo saareen gudiga dhexdhexaadinta hukoomada iyo xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland Raysal Wasaare Xasan Cali Qeyre iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Shaah Cabdiraxmaan oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya taliyaha ciidamada militariga dalka Kenya oo socdaal qarsoodiya ku yimid gudaha wadanka Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Caasiis Lafti Gareen oo sheegay inaysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay inuu dalka ka baxsaday nin ajaanib ah oo ay dowladda Soomaaliya doonaysay inay ciqaabto kadib falun ka geystay gudaha wadanka Soomaaliya intaasii waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaa TV meel walba aad joogtaan daawadayaal waqti wanaagsan kulanti wacana wanaagsan daawadayaal halkan waa Garaa TV fadlan daawada aad joogtay waqtiga salaada soo tuka waajibka la dibna u bilaa in aad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo tukatid aynu ka horeyna madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa haweenka labada gole ku jira baarlamaanka Soomaaliya kulan la qaatay asagoo ku codsaday inay taageeraan qorshihiisa dawladda madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kulan wada tashi la qaatay xildhibaanada haweenka ee labada gole baarlamaanka Soomaaliya ayaa kala hadlay dhameystirka xeerka iyo sharciyada ku saleysan horumarka haweenka iyo dhaqanka ee horyaala golaha aqalka sare ee dalka isla markaasna loo baahan yahay in si degdeg ah loo meel mariyo madaxweynaha ayaa bogaadiyay haweenka labada aqal ee baarlamaanka isla markaasna inay dadaal ku bixinayaan xaqiijinta madalada siyaasadeed ee haweenka Soomaaliya iyadoo kaalin muhiim ah ka qaadanaya qorshayaasha qaran ee dib u eegista dastuurka iyo sharciyada kale ee wadanka madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu haweenka ku dhiirigeliyo inay wax kasta ay ka qayb qaataan isla markaasna wax uga mahadceliyay shaqada adag ee qaranka u hayaan asagoo ugu horeyna sheegay in geedi socodka dib u eegista dastuurka ay haweenku door muuqda ku leeyihiin isla markaasna ay si wanaagsan uga qayb qaadanayaan dankooda xildhibaanada haweenada ayaa la wadaaga warbixin ku saabsan shirweynihii saddexaad ee xildhibaanada haweenka baarlamaanka Soomaaliya ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyagoo xog ka wareystay madaxweynaha xaaladda dalka una gudbiyay sida ay haweenku arkaan jawiga guud ee Soomaaliya iyo qaabka lagu horumarin karo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku tilmaamay isxuq wareysigan mid muhiim u ah hoggaaminta wadanka wuxuuna sheegay inuu sii xoojinayo sidii loo wada shaqeyn lahaa waxa uuna codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan kuwa haweenka ay la shaqeeyaan ayna taageero muujiyaan maadaama Soomaaliya xilligan uu qorshe wanaagsan la damacsan yahay madaxweynuhu uuna doonayo inuu dalka sii hoggaamiyo isla markaasna uu ka qayb qaato geedi socodka horumarinta wadanka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in taageerada xildhibaanada haweenka ay muhiim u yihiin loona baahan yahay laga wada shaqeeyo sidii dalka loo horumari lahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la aaminsan yahay inuu musharax u yahay doorashada soo aadan sanadka 2021 ayaa kulankan uu la qaatay haweenka sidoo kale ugu xaqiijiyay inay haweenku door fiican ku yeelan doonaan dhaqdhaqaaqyada iyo hawlaha siyaasadeed ee ku aadan doorashada Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu sheegay in doorka haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya iminka uu cad yahay in ka qayb qaadanayaan dhismayaasha dowlad goboleedyada iyagoo xaqiijinaya matalaada ay haweenku leeyihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bogaadiyay in wafdi ka socda haweenka ay dowlad goboleedyada socdaal ku bixiyaan si ay u ogaadaan in la xaqiijiyay qoondada haweenka ee ku aadan siyaasadda wadanka ee 130-ka dhawaan ayaa markay xildhibaano ka socda haweenka baarlamaanka ku jira ay gaareen magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb qaataan in haweenku helaan mataladooda galmudug isla markaasna la siiyo 130 xilalka deegaanada galmudug gaar ahaan baarlamaanka
isku soo wada duba Soomaaliya ayaa u jeheysanaysa arrimaha doorashooyinka waxaana la gaaray xilligii uu dalku ka bilaabo lahaa olole ku aadan qaabka ay doorashadu u dhacayso iyo cida uu qararaysay xilkaas oo ayagu doonaysa in dadka ka dhaadhacsiiso fikradeeda siyaasadeed Hukoomada Soomaaliland ayaa gudoomiyaha xisbiga u ceeday Soomaaliland Faisal Cali Waraabe ku eedeysay inuu jabiyay qodobba heshiiska ay dhawaan soo saareen gudiga dhexdhexaadinta hukoomada iyo xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland wasiirka warfaafinta hukoomada Soomaaliland ayaa gudiga dhexdhexaadinta la wadaagay in xisbiyada mucaaradka ay jabiyeen qodobada heshiiska ee ku aadanaa in warbaahinta la isku adeegsan inta ay waawaantu socoto isla markaasna la dajiyo adeegsiga warbaahinta iyo hadallada xanafta leh wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in Faisal Cali Waraabe uu suuqa Hargeysa ka sheegay in ay dawladdu ku fashilantay shaqooyinka loo idmaday isla markaana ay xukunka ka ridi doonaan asagoo sheegay in tilaabadaas ay ka soo horjeedo heshiiska dhexdhexaadinta loona baahan yahay in ay tilaabo qaadaan gudigii arintaas uu xil saarnaa ee barnaamijkii hore ee ka shaqeynayay soo dajiyo qodobada ku aadan in labada dhinac la isku soo dhaweeyo Wasiirka warfaafinta Soomaaliland sidoo kale waxa uu ku wargeliyay gudiga in Injineer Faisal Cali Waraabe uu xilligan bilaabay kacdoon shacab oo uu ku doonayay in xukuumadda iyo sidoo kale shacabku isku diro una ku afgambiyo waxa uu sheegay inuu ku baaqayo Injineer Faisal Cali Waraabe dowlad baxya ka dhaca magaalada Hargeysa taas oo saameyn ku yeelan karta dhaqaalaha iyo sidoo kale isku socodka dadweynaha Hukoomada Soomaaliland ayaa sheegtay in loo dul qaadan karo hadallada qaarkood oo ay siyaasiyiinta mucaaradka ay jeedinayaan isla markaana ay dalka gali karaan dhibaato iyo qalalaaso siyaasadeed. Hadalkan ay hukoomada Soomaaliland ka xumaatay ayaa yimid kadib markuu booqasho ku tagay suuqa Hargeysa Injineer Faisal Cali Waraabe uuna sheegay in hukoomada Muuse Biixi Cabdi ay ku fashilantay qorsheheedii loo doortay ahaa inay u shaqeyso deegaanada Soomaaliland waxaana sheegay in Hargeysa u darsatay dawladda Maxamed Siyaad Barre Hukoomada Soomaaliland ayaa sidoo kale waxay u aragtaa Faisal Cali Waraabe inuu xilligan bilaabay kicinta shacabka Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa asagoo doonaya in dowlad baxyo looga soo horjeedo hukoomada laga dhigo magaaladaasi Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland hoggaamiyashooda waxaana muddooyinkii dambe si weyn u dhalilsanaa siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gudiga dhexdhexaadinta hukoomada iyo xisbiyada mucaaradka ee loo gudbiyay eedeyntaani loo jeedinayo Faisal Cali Waraabe ayaa iyagu la yahaa ka jawaabin balse waxay sheegeen in arintaas ay baaritaan ku sameyn doonaan in qaadi doonaan tilaabo ay ka soo fakareen oo ay labada dhinac ugu jawaabi doonaan Injineer Faisal Cali Waraabe iyo xisbiga wadan ayaa dhawaan waxay sameysteen midow ayagoo u midoobay sidii hukoomada Muuse Biixi Cabdi loola xisaabtami lahaa meeshana looga saari lahaa dib u dhac ku yimaada arrimaha doorashooyinka sida golaha deegaanka iyo golaha wakiilada xiisada siyaasadeed iyo adeegsiga hadallada qalafsan ayaa xilligan Soomaaliland ku soo badanaya waxayna hukoomada Muuse Biixi Cabdi la daalaa dhacaysa eedeymo kulul oo kaga imaanaya xisbiyada mucaaradka gudiga dhexdhexaadinta Soomaaliland oo isku jira ganacsato oo dayaal dhaqameed iyo culimoodiin ayaa la daalaa dhacaya inay labada dhinac isku soo dhaweeyaan iyagoo muuqda xilligan inay si weyn ugu hungoobeen dadaal ay mar hore doonayeen inay ku soo afmeeraan hadallada qalafsan iyo sidoo kale adeegsiga warbaahinta oo ay labada dhinac wada isku marsiinayaan ay ku kicinayaan shacabka Soomaaliland wasiirka warfaafinta Soomaaliland ayaa asagu sheegay inay soo dhaweeyaan tilaabo walba oo lagu gaarsiin karo Soomaaliland horumar waxuna sheegay gudiga dhexdhexaadinta ay ka warsugayaan siday tilaabo uga qaadaan Faisal Cali Waraabe iyo sidoo kale dadka kale ee warbaahinta sida qaldan u adeegsanaya Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre iyo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayaa si loo dardargeliyay hawlaha doorashooyinka wadanka waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya wuxuuna kala hadlay sidii arrimaha doorashooyinka loo dardargeli lahaa isla markaana loo meel mari lahaa sharciga doorashooyinka qaranka Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa kulankaani kula qaatay madaxtooyada Soomaaliya gudoonka baarlamaanka wuxuuna kala hadlay sidii gudoonku ay u qaadan lahaayeen doorkooda ku aadan qabsoomida doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021
Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka gaar ahaan aqalka hoose waxay si wada jir ah u sheegeen in dalka loo baahan yahay in doorashada ka qabto marka la gaaro xilligii loogu talagalay isla markaasna la dejiyo qorshayaasha ay doorasho ku suurtagalayso gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mirsa Shaah Cabdiraxmaan ayaa ballan qaaday in baarlamaanka Soomaaliya ay ku dadaali doonaan sameynta qorshe doorasho oo waddanka ka dhacda isla markaasna suurtagalka ah Soomaaliya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mirsa Shaah Cabdiraxmaan ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in dalka doorasho ka dhacdo isla markaasna uusan jirin dib u dhac ay sameeyaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo la filayo in la qabto sanadka 2021 gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gacanta ku haya sharciga doorashooyinka oo ay wali ka doodaan baarlamaanka Soomaaliya kaas oo aan la meel marin waxaana ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyro uu kala hadlay gudoonka baarlamaanka sidii loo dardargeli lahaa dhameystirka xeerka doorashooyinka loona soo saari lahaa si dadka Soomaaliyeed loogu sheego qaabka doorashadu ay u dhacayso muddooyinkii dambe waxaa ka socday gudaha dalka Soomaaliya abaabul xoogan oo ku aadan qaabka doorashada Soomaaliya iyo qaabka ay noqoto dawladda Soomaaliyana waxay sheegtay doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacayso inkastoo siyaasiinta mucaaradka iyo qoyaanada Soomaaliyeed qaarkood ay sheegeen inaysan dalka suurtagalka ahayn doorasho qof iyo cod marka loo eego amaanka iyo dib u heshiisii la'aanta ka jirta dalka degana badan oo ka tirsan gudaha Soomaaliya waxa gacanta ku haya Al-Shabaab mana suurta galeyso in doorasho lagu qabto iyadoo aysan dawladda Soomaaliya gacanta deegaanadaasi ku hayn sidoo kale tana dawladda Soomaaliya iyo Soomaaliland wali ma aysan gaarin heshiis ay dalka uga qayb galayaan siyaasadiisa waxaana taas muujinaysa in aysan suurta gal ahayn doorasho qof iyo cod oo waddanka ka dhacda sida ay qabaan siyaasiyiinta qaarkood isku soo wada duba Xasan Cali Qeyr ayaa doonaya in la dardargeliyo qaab walba oo doorashada lagu qaban karo ay sanad dhicin in muddo kororse la sameeyo maadaama siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood ay walwal ka muujiyeen qaabka dowladda Soomaaliya ay wax wado iyo inaysan soo bandhigin wali qorshe lagu kalsoonaan karo inay dalka doorasho ka dhacayso gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mirsa Shaah Cabdiraxmaan ayaa ballan qaaday in baarlamaanka Soomaaliya uu qaadan doono door shariif ah oo ku aadan sidii doorashada ay ku qabsoomi lahayd Taliyaha ciidamada difaaca dalka Kenya ayaa socdaal qarsoodiye ku yimid gudaha Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca dalka Kenya Zamoon ayaa Zamzam Batawaya ayaa waxa uu boqosho aan la sii shaacin uu ku tagay saldhiga ciidamada Mareykanka ee gobolka Jubada Hoose. Taliyaha difaaca ciidamada dalka Kenya ayaa boqoshadiisa saldhiga Kudha ee degmada Badhaadhe ugu hambalyeeyay sanadka cusub. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu salaan uga sido madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo isaguna bogaadiyay geesinimada ciidamada dalka Kenya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Master Samson ayaa qiray in ciidamada dalka Kenya ee ka dagaalameen Soomaaliya ayna la kulmeen laba dagaal oo khasaaro xoogan soo gaarsiiyay oo kala dagaalkii El Cad iyo dagaalkii Kulbiyo hase yeeshay ay guulo wax ku oola ay ka gaareen dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in la halmaami doonin geesiyadii dalka Kenya uga geeriyooday gudaha Soomaaliya si ay u difaacaan amaanka Soomaaliya una soo celiyaan kala dambeyntii sidoo hadalka u dhigay General Samson. Taliyaha ciidamada difaaca dalka Kenya General Samson ayaa ku faaray ciidamada dalka Kenya ee jooga Soomaaliya ay xub casri ah iyo sanad ku filan ay helaan. Dowladda Kenyana waxa ay bogaadinaysaa dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab ayuu sheegay. Taliyaha ciidamada badda ee dalka Kenya oo ka mid ah taliyashii la socday Samson ayaa sheegay in asaguna uu dhinaca badda ka caawinayaan ciidamada Kenya ee la dagaalamaya Al-Shabaab dagaalkana ku jooga gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay sheegtay ciidamadeeda jooga Soomaaliya ay ka sii shaqeyn doonaan gudaha dalka Soomaaliya ilaa laga soo afjarayo dagaalka lagu la jiro Al-Shabaab. Horey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa u sheegay in ciidamadiisu aysan ka bixi doonin Soomaaliya ilaa iyo inta laga soo afmeerayo Al-Shabaab. Kenya waxay khatar weyn u aragtaa xarakada Shabaab ee Soomaaliya oo dagaal ka geysta gudaha waddanka Kenya.
waxayna sheegaysaa in dawladda Soomaaliya ay kala shaqeynayso sidii ammaanka guud ee waddanka loo sugi lahaa dibna loogu soo celin lahaa kala dambeyntii waddanka. Inta badan ciidamada dalka Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa lagu eedeeyaa inay geystaan xadgudubyo oo ka dhanaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana deegaanada gobolka Gada iyo deegaano kale oo ka tirsan jubbooyinka oo ciidamada dalka Kenya ay duqeymo ka fuliyaan. Imika taliyaha ciidamada difaaca dalka Kenya wuxuu sheegayaa inay sii dardargelin doonaan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee lagula jiro Al-Shabaab ee ciidamadiisu ay wadaan. Lama oga waxyaabaha sababay in aan la sii shaacin socdaalka taliyaha difaaca dalka Kenya uu ku yimid gudaha Soomaaliya, iyo in madaxda dowladda Soomaaliya hore loogu soo wargeliyey iyo inuu socdaalkiisu ahaa mid dhuumasha oo ugu tagay ciidamada dalka Kenya oo kaliya. Ciidamada dalka Kenya ayaa la daalaa dhacaya weerarada ay Al-Shabaab ka geysanayaan gobolka Waqooyi Bari, waxaana dhowr ciidan oo la dhigay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ay ku guuldareysteen inay joojiyaan weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayaan magaalooyinka Wajeer, Mandera iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Waqooyi Bari. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafti Garan ayaa sheegay in doorasho qof iyo cod aysan dalka ka dhacayn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafti Garan ayaa waramaya mid ka mid ah tiifyada ka howlgala Soomaaliya ayaa sheegay inaysan doorasho qof iyo coda dalka ka dhici karin sanadka 2021. Lafti Garan waxa uu sheegay in dowlad gobol ahaan uu aaminsan yahay in doorasho qof iyo coda aysan xilligan dalka ka dhici karin, taasi beddelkeedana uu doonayo in dib loogu noqdo nidaamkii 4-5. Waxa uu sheegay inuu saa suurtagal ahayn inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda ilaa inta laga sameynayo tirakoob guud iyo sidoo kale in la xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Madaxweyne Lafti Garan ayaa kula taliyay maamul goboleedyada dalka iyo deegaanadooda laga soo doorto xubnaha matalaya ee dowladda dhexe, waxa uuna sheegay in loo maro nidaamkii horeetay 4-5, kaas oo ay ku dhisan tahay dowladda Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey inuu jeclaan lahaa in waqti qoraarsi loo sameeyo hay-adaha dowladda, ayuu sheegay inuusan marraba aqbalayn muddo qoraarsi cid ogolna aysan jirin. Hadalka Lafti Garan ayaa dhabarjab weyn waxa uu ku yahay qorshaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, oo isagu doonaya in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, balse ay ka hor yimaadeen qaybo ka mid ah dowladda Soomaaliya madaxdeedu. Doorashadii Cabdicasiis Lafti Garan ee Koonfur Galbeed waxaa maskax weyn ku bixiyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo isagu muujiyey inuu markaseeta ku dadaalay in Cabdicasiis uu kusoo baxo madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Iminka waxaa muuqata in siyaasadda Cabdicasiis Lafti Garan iyo madaxweyne Farmaajo uu farqi u dhexeeyo. Wararka qaarkoodna waxay sheegayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafti Garan iyo madaxweyne Farmaajo aysan xiriir wanaagsan maalmihii dambeeyay uusan ka dhaxan, isla markaasna madaxweynaha Koonfur Galbeed uu si dhow ula shaqeeyay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu gacanteeda ka baxsaday nin ajaanib ah oo ay doonayso inay qaabto kadib fal uu ka geystay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in magaalada Muqdisho ka baxsaday dhaqtar ajaanib ah oo loo haystay inuu dharbaxay gabar Soomaaliya. Wasiiradda caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in dhaqtarkaasi oo ka shaqeynaya isbitaalka masaarada ee magaalada Muqdisho ay damiinteen dad Soomaaliyeed kadibna uu maalin kadib ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aden Cade. Wasiiradda ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay doonaysa ninkaasi ay ku ciqaabto xadgudubka uu ku sameeyey gabadha Soomaaliyeed. Wasiirku ma aysan sheegin in gabadha la rabaxay ay ahayd bukaan ama inay isbitaalka ka shaqeynaysay. Fawsi ayaa sheegtay in amar ku bixisay in haddii dhakhtarkaasi uu dalka dib ugu soo laabto in dib loogu celiyo diyaaradda uu ku yimaado. Wasiiradda ayaana ka hadlaysay baarlamaanka hortiisa iyadoo sheegtay inay isla xisaabtan ku samayn doonto dhakhaatiirta ajaanibka ee gudaha Soomaaliya u soo shaqo doonta bilaa sharciga. Arrintan wasiiradda waxay sabab uga dhigtay in sharciga lagu xakameyn lahaa dadka u soo shaqo tagaya Soomaaliya uusan weli ansixin.
siriyaan iyo yaban ka soo baxay dalalkooda ayaa iminka dhaqaatiirka ah gudaha Soomaaliya waxaana iminka ay ayagu yihiin dhaqaatiirta ugu waaweyn Muqdisho ee laga tixgeliyo wasiiraduna waxay ku tilmaantay fursadaas ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax soo bartay wasiiradu waxay sheegtay dhaqaatiirta ka hawlgasha gudaha Soomaaliya janibta aysan wada xumeyn balse qaarkood aysan aqoontooda fiicnayn gudaha Soomaaliyana ay shaqo u soo raasadeen ugu dambeyntii wasiiradu waxay sheegtay inay bilaabi doonaan diiwaangelinta dhammaan xarumaha caafimaad ee ajaanibtu ay furanayaan magaalada Muqdisho ay ka furayaan si loola xisaabtano loona xaqiijiyo aqoonta ay leeyihiin waxaad naga daawanaysaan Gra TV meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono wararka waran la mid ah assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh